كدب مركي وشيخ محمد أمول وحالي كودا واقي إن بشا شوال لغا أركي قيبوك لدوان إيدال كان سومالي ذا حافد يسلي أيامان تاسي ونكسن أغود بالدقي مالين تعيدا إن كستو سلاة عيدا أي سيدا عادة أه مسلمين تا أي سيوة ذا جير أه أغوتكنين قوبها عبادة sababo la xiriiro cudurka coronavirus oo hadda ku sii faafayo xaafadan haddana Soomaalida ayaa si farxad ah ugu ciideen xaafada Islii qaar ka mid ah goobaha ganacsi ayaa subaxii maanta furnaa iyadoo shacabka qaar ay ka adeeganayeen Soomaalida ayaa isku hambalyeeyay ciida waxayna hawada isku dhaafsadeen salaan qaarkood ayaa walaac ka muujiyay dhibaatada coronavirus oo hadda ku hayo dalkan iyo guud ahaan caalamka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانو مدى الصومالية ميل والبي دافع عالم كجوغان محاربة هل كان ناوغو هم بليايو دلشادة اين عيد الفدرقة وحانو مدى الصومالية دمانتو دور الجينة سنة كان سكالينا كوغارنا باش باشي برواقو إله سبحانه وتعالى وحان كبر ينا عوضو ردان آفادي هادا الدنيا دكا سعودين ونقدو القادو إن سنة كان دبعا ويكدو وان تعيدي كالسيدة نوم وخنايو ودماشات كحوق بدنائيو ما جرتوا إن سلاد عيد ولا وده تكن جري دات كسكم مرحبين جرين ولا سات كدنيا ذك جرى عودة وحرجيني نا سنة كان سنة كيسة كلا إله سبحانه وتعالى إنه دبنا وصل عليه دماشات كي وقت وعناء مسلمين تسلق هذين جرين أيوة مركز ود بلد جاي إن عيد فرحة عيد أنا لقيب سن جري لما قيبها كل الدوانة ومضى إن تلفيشك أرتي أنا أيضا استقى سروينا وهو ما أدعي بعدما فرصة نوصي سينا هل كان هم بلي وقدرنا دمان ومضى الصومالية sanadkan sanadkiisa kale umada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan aad u mahadsantii assalaamu alaykum waraxmatullaahi ciid wanaagsan ilaahay baa muhaddis kale maanta waan ciidnay soonka waa soo dhameysanay nabad baan ku soo dhameysanay caafimaad alxamdulillaah aad baan u wanaagsanahay ciid wanaagsan muslimiinta meel walba joogan oo aan baliyeyna cudurka jirna allah laga qaado assalaamu alaykum waraxmatullaahi magacaygu waa xasan xuseen muslimiinta meesha joogta muslimiinta joogta nairobi iyo caalamka oo dhan waxaan ugu hambalyeynaa dhalashada maalinka ciida waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam waantum bikhayr magacayga waa maxamed cumar sheekh waxaan ku suganahay jami street islii nairobi alafu maanta waa ciid inkastoo xalay la dhahay sheege ciidda xalay hor la geliyey oo xalay dadka markay jiifteen dad badan oo xalay ku seexday inay sabri ciid ahayn oo soomay oo suxuur karsaday haddana maanta ay ciid u noqotay marka alxamdulilah aad baan ugu faraxsanahay inay ciiddii ilaahay ramadaankii oo nabad noogu dhameeyey ilaahay waxaan ka baryayna subxaana wa tacaala in uu acmaasha suubaynada aan samayna ilaahay naga aqbalo dembiyadeena dhaafo inkastoo ciiddaani sanadkan ay tahay ciid spasifiga oo yacnii maxaa la dhahaa aan meelo dadkii meelaha u ciidi jiray ama meelaha caadi jiray ama maxaa la yidhahdaa asxaabtii la booqanayay ehelkii qaraabadii ayan jirin oo runtii waxa weeyaan stay at home xaafadaha lagu jiro assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waxa weeye cabdulaahi maxamed caayn cabdulaahi een oo kuma gaadheer qaalib een maanteeto waa maalinta koowaad ee ciidul fidriga een aad ugu faraxsanahay maanteeto in een si nabad ah ilaahay uu nagu gaarsiiyay ciidul fidriga dabcan xaalad adagna lagu jiraa oo ah een coronavirus iyo mushkilad kale to laakiin ilaahay waxa ka rajaynaya in ciidda soo socoto ciid weyneeda inuu ilaahay een cudurkan adduunka galaafsaday oo een dhinac nooga dhigay insha allah een hadii aan u soo laabto een farxadda ciida waxa halkan ka salaamayaa all muslimiinta maanta ee ciideeso gaar ahaan umada Soomaaliyeed een waxa kale oo halkan ka salaamayaa waalidinteeda gaar ahaan een hooyaday iyo aabahay iyo asxaabteeda iyo dhamaan een bahda oo aan waxbarasho wadaagta ahayn dabcan een TV ga RTN waxaan dhahayaa shaqaalaha iyo asxaabta ka shaqeysa kula caam anto bixir salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ciid wanaagsan rtn waan salaamayaa ummadda muslimiintana waan salaamayaa ciiddan ciiddeeda ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay inuu barwaaqiyo bashbash nuu gaarsiiyo midda kale waxaan ilaahay ka baryaynaa in ilaahay cudurkan maaragtay adduunka aafeeyey inuu ilaahay dhinac naga mariyo oo salaadii ciid la-aantana dhigay marka rtn aad baan u salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa maaragtay isheeg ilmahayga aabahay iyo maaragtay intii maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano aad baan u salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa jiro qaybo ka mid ah xaafadan oo la rajaynayo in laga ciido maalinta beri ah abdiraxmaan khaliif rtn islii nairobi